السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعانا ونكسن دمان أصحابتها ميرك سود كجوكتان دوليدا عيد مبارك إلهي وحكرتين إنه عيدا عرفة فضيقة بدن بشان بشا دينو نو غارسيا دي لحي ده عافماد يا عمري دير إلهي وحكرتين إنه سبحانه وتعالى إنه دلكينا قميسيقا مدو نورا فيو وحرية ديني نو سعيديو قدهانا ومد سوماليات أي قعمها إسقابسوتو و ay qaranimadii Soomaaliyeed soo laabato iyadoo awood leh soo dhawaada dhammaantiin muuqaalkana si gaarsiiya bulshada qadri yar oo kooban ayaan ku jiri doonaa hawada anaga saad nagu taqaanaa Afmeer TV laga soo bilaabo 2006 bishii November waxaan u taagnayn inaan bulshadeena aan garab istaagno waxaan ku soo bilownay barnaamijyadeena arrimaha xuquuqda aadanaha xilligii gobolka xoog leh ee taliskii Itoobiya ay hoggaaminaysay TPLF ay dalkeena ay gumaysanayeen xilligaas waxqabadkani bulshada Soomaaliyeed baa maqraati ka qadiyadan meeshan gaarsiinay iyo waxa aanu taaganahay halkanagi ayaan wali ka simaysanaa muuqafkanagana wax iska bedelay male ilaa shacabigaas uu ka hoosbaxo gumaysiga dhulkaasina ka xorobo Itoobiya taas waa muuqafka aniga shakhsiyan aan aaminsanahay soo dhawaada dhammaantiin qof kastana waqti buu leeyahay uu dunida ka tagaya qodobada aan ka hadli doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda Ethiopia ayaan taaban doonaa intaa waxa ka horeysiinaya waxaan aragnay codad la wareejinayo dad mas-uuliyiin ah waa dhaqan cusub oo runtii xilligan ku soo biiray maartay baraha bulshada la wareejinayo qof kasta oo wareejiyeenayna ujeedada uu ka leeyahay iyo meesha uu ka keenay nin walba fasiraad ma baahna laakiin waa dhaqan cusub oo aad u fool xun oo maartay runtii meel ka dhacna ku ah qof kasta sharaftiisa qiimkiisa ceebna ku ah runtii qadiyada iyo dalkaas qof kastana hadda anigu ilaa xalay waan la socday dadka wareejinaya ama maartay faafinaya kulley meesha ka timid maxaan ku dhahay anigu hadda shaqsi dowlad ku xiran miyihi balse sida aan arkayno waa un maartay barnaamij diyaarsan wey waxaan markaa anigu ka leeyahay muuqif ahaan inay tahay dhaqan aad u hooseeya maxay qod dadka faafinaya ama waxaan keenayay in dadkaagii aad kala disho oo maartay aad maartay cadaawu ka faa'iidaystaan waxaad ka faa'iidaysaan intaan ahayn anigu wax kasta markaan baadhay ama aan si kasta u eegay wax laga faa'iidayo oo ah bulshada in lagu kala geeyo un weya dantu khalaas waa saas haddii aad bulshada dadkii ummadii kala geyso maxaad ku doorsatay aakhiradaadi iyo adduunkaaga shemaliyu maan leeyahay kulley cid kasta oo arrinta ku lug leh marka soo dhawaada habaar lagu karwaabay baarte qadiyadan habaar lagu karwaa dadkana lama kala dili karo balse karaamad darroon baa laga qaadayaa aakharana waxa weeye adiga horta waxaad fursad haysataa intay neeftu kaa socoto waxay neeftu hadday ku qabato 2 daqiiqo kaliya neeftu hadday ku qabato adduunyadaadii oo dhan baa lagu soo hordhigayaa marka waxaan dadka marka arrintan runtii maalinan maanta ahayn unbaa kulley aad unbay aabba ku odhanaysaa waa wax meel ku yaala ilaahay laga cabsado haddii aan dadku ilaahay ka baqaynin haddii wax kasta qofku samayn lahaa dhiiggi dadka laga xaaraantinimeeyey xantiisa laga xaaraantinimeeyey ceebta qofka bini aadanka ah ee ilaahay abuurtay baa laga xaaraantinimeeyey namimiyaha warka la qaaday ee maartay ummadda isku gubaya laga xaaraantinimeeyey haddii marka qofkii xalaashanaya kulle waa wuxuu dhintaysanayo oo meel u yaala intaas aan kaga baxaynaa anagu arrimaha hoose badanaa waad aragteen Afmeer TV waxa halkaa ku jira ilaahay baa og ee gudaha naga soo gaadhaya kor baan uga baxnay shacabigaana waxaan tusnaa waxa Itoobiya ka socda waxaan dhiirigelin bay u tahay meeshii gumaysigii iyo cadowgii isku jabayaan shacabigaana in halkaas lagu mashquuliyo oo xagga loo jeediyo oo midnimadiisii wadajirkiisa maartay la xoojiyo oo dadkii hankoodii dib loo dhiso annaga waa taa ujeedadanadu ma aha dadka in loo kala duubo waxyaala aan jirin la isku diro la kala geeyo loo looga cadowgooda qadiyadoodii laga indhasaabo
iyagii laysaga dhiga maaratay saab lugaha maaratay nin walba ugu jira oo saa la isugu wareegaysto meel cidla ah. Itoobiya meeshay taalo waad aragtaan, iyadii baa go-aysa raxanraxan 100 baabuur oo meel maraysa la isku basbeelaya, wixii saraa iyagaba dadkii waa laga leexinaya, cod yar baa lasoo qaaday, meel baa la wareejin, hebel baa saa idin yidhi, haddaad tihin gobolka hebel baa saa idin yidhi. That's all. Fiiri meesha la gaadhsiisan yahay ta ba fiiri intaa dadka gaadhsiisan Ilaahay baa idinku dhaariyay waaye. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey nin walba inay seeftu saaran tahay oo laba malagna garbaha ka saaran tahay. Wax kasta oo anigu aan shaqsiyan aniga Xamse aan geysto waxba igama taraysaa, godkana ilama gelaysaa. Wax aad iga tara intaan adduunka noolahay baa laga yaabaa inaad unbaa laga yaabaa inaad wixi tartaa, laakiin wax kale oo aad igaga taraysaan ma jirto aad igu tari kartaan. Okay, intaas kulley waxaan leeyahay dadka mashquulinaya shacbiga gumeynimo doonka, dadka kala dilaya ee kala fogeynaya shacbiga gumeysidiidka, dadka shacbiga walaalaha ah ee ehelka qadiyadoodii ka maaweelinaya ee isku mashquulinaya isku diraya, intaasaan ka gudbaya. Itoobiya way colowday, ama jeclow ama ha jeclaan, Tigray iyo Amhaar way cul bay ahaayeen, xukunka Itoobiya isku hayaan waa labadii milkiile ee Itoobiya, dameer iyo labadii sidhigood wey, midna aynu soo baxa ma rabno. Waxaan rabnaa inay isla basbeelaan, inayna dib noogu soo noqonin. Waa saas, inayna nagu soo noqonin mar dambe Xabashi iyo Tigray baanu rabnaa, oonu ku ducaysanaynaa. Itoobiya inay jirtana ma rabno. Taas muuqifka shacbigeeda Soomaalida, shacbiga Soomaaliyeed waa sidaa muuqifkiisu. Itoobiya inay jirto oo isa sii haysato muuqifka shacbigeena iyo dalkeena ma aha. Dantu waxay noogu jirtaa Itoobiya oo kala danaysata oo kala xorowda oo qoomiyad kasta ay gobonimadeeda qaadato oo dalal Afrikaan oo jaara ay noqoto, nabadgelyana ummadeenu hesho. Taa weye muuqifka qofka Soomaaliga. Waa isla fahnay soo ma? Intaas Itoobiya way colowday, way isu dhiila dhaansatay. Waxa isdilaya ee islaynaya waa militarigii Itoobiya oo kala jabay. Hebel ma aha iyo kadaa wa kadaa iyo niic iyo waxaas looma baahna. Xogaalnimadanada waad ogtihiin. Waxa islaynaya hadda ee isku gaaguun beelaya ee hadda maleeshiya loo dalbanaya ciidankii Itoobiya dhexdiisiibaa isku go'ay, qoomiyada iyo qabiil kala noqday, kala dhaqaaqay. Waa warey, waa warey iyo xaggaray ka baxday iyo Itoobiya la badbaadin iyo Amhaara loo gurman. Haye, waxa hadda ishaysta ee isku go'ayay waa ciidamadii Itoobiya ee TPLF ay tababaraysay 30 sano, 27 sano ee lasoo dhaafay, ama 30 sano ugu dambeeyey. 10 sano oo dambe ciidanka Itoobiya laguma dhisi karo. 10 sano ee soo socota ciidankii Itoobiya ay lahayd dagaalka markuu bilaabanayay dhexdeeda, 10 sano oo soo socota ciidankii la awooda oo la tababara oo la qalaba Itoobiya ma heli karto, mana awoodeyso. Waxaan oran lahaa marka dadka ku mashquulsan ee dadkeena ku shaambadaynaya TPLF iyo Tigray, kuwii horan baad lama tihiin, meesha ka tegey, isku mid baa tihiin. Si Amhaar iyo Tigray isugu mid u yihiin, kuwii horan baad lama tihiin. Kuwaas oran jiray kan waa Alhebel, kan waa kan maarta waa wanjalaad cad. Waxa weeye war meeshanay joogaan, halkanay joogaan, hebel baa ah, hebel baa ah. Waxa weeye hala qabto, waxa weeye waa dacwad weeye, waa wanjalaad. Ilaahay baa ku dhaariyay ballageysta. Haddaba xaaladdu meesha ay marayso, yaaynu u gelaynaa waqti aad u yar waan haysanaa, dhammaantiina sii sheer garaya. Si aad la socotaan sanadkii hore aakhirkiisii,
baa kooxdii t p l f ee gobolka tigreega maamulkiisa haysay dowladda etoobiya weerartay iyo saaxiibadeed. Waa la jabiyey muddo 7 bilood, qiyaastii bay duurka ay ku jireen 7 bilood 6 bilood. Haddana waa kii maaratay etoobiya kasoo holeeshay, qolyihii kale ee saaxiibadooda ahaadna ay ka baxeen, reer galbeedkuna ay afka furteen. Dheri baa ka karkarsamaya Ethiopia, dheriga ka karkarsamaya yaa karinaya, yaa xaabada iyo yaa baasiika ku shubaya. Meeshan waxa weeye awoodo kale ayaa la rabaa, yaa isku haya. Ethiopia waxay ahayd wadamo wadanka reer galbeedku Afrika marka la yidhaah dhaqaalaha ugu badan ay siiyaan, ciidamadooda u tababaraan, qalabeeyaan, qalabka lacagtay siiyaan, iyagu qalabayna siin jirin caadiya, laakiin waxay lacagtay siiyaan bay odhan jireen ruushka iyo kuuriya kasoo gata. Nimanka reer galbeedka qalabkooda casriga ma siiyaan dowladaha badana. Marka Itoobiyadii sidaa ahayd ee nooca ahayd meel baa la iska dhigay, lacagihiina waa laga qufushay, barnaamijyadii iyo maaratay siyaasadii wadamada caawin jiray ee galbeedka Itoobiya meel baa iska dhigtay. Meles baa bilaabay arrintan, ma bilaabin ninkan hadda jooga, meles baa bilaabay wuuna ku baxay. Waxa weeyaan meeshan shuuciyad qolo la yidhaah baa joogta, indha yar baa joogta, qoladii kale ruushkana hadda waa kuwa soo galay. Maataqaana Itoobiya ay maaratay u gacan haadisay, tii 7-7 adaana badbaadiyey, haddana noo soo gurma. Soomaali baa laga badbaadinaya marka ciidamo wadatay, hadda yaa laga badbaadin, dhexdeeda la kala badbaadin waaye. Waxa weeye marka danaha reer galbeedka iyo danaha wadamada shuuciyadda ah baa Ethiopia isku haya. Waxa ay isugu riiqmaysa Ethiopia u dhiig baxayso waa arrintaas, taas inaad ogaataan waa laga maarmaan. Waan usoo noqonayaa inta qodobkan, waxaan u gelaynaa dadku waxay aad u xiiseynayaan xaaladihii ugu dambeeyey Ethiopia. Dagaalkii markii dowladda Ethiopia ciidamadeedii wixii u hadhay kala soo baxday, nimankii gaagaabnaa fircooniyiinta hamayna hadhin, muddo 2 toddobaad ay is abaabulayeen, dhul ay iyaga iyo xabashadu isku hayaan, dad baa ku xajiimoonaya markii la yidhaah xabashiya tigreeba isaya, who cares, yaa islaynaya hadda. Ethiopia wax la yidhaah baa jirta, Ethiopia sooti maqala tagtay kasoo tagtay ma, waxa hadda isku laabtay waa dadkii degwada degaraaba islaynaya. Ethiopia dowladda Ethiopia meelay ku hagoogatay laadahay, ceeb baa dhinac walba kasoo gaadhay. Waa in wejigii la bedelo dagaalka oo la yidhaah maamulka amxaarada u yeedhay qoomiyadihii kale, madaxweynaha amxaarada hadlay, khudbadiisiina wada dhegeysteen, waxaan anagu sheegayna maaha. Xukuumaddana way iska fogeynaysa Ethiopia hadda ka jirta, waxay leedahay anagu waxa weeye labada maamul ee dariskaaba haysaysta anagu kuma jiro, dhinac walba iyada lagaga dhegan yahay. Haddana saasay tahay, waxay dhiirigelinayaan dhinacyadaysaya qayb ka mid ay la socdaan, dan baa tiriden, dabaati marka waxa weeye waxa se dhabta isu haya. Horeyna dad badanna u sheegeen oo Soomaali oo dheer garada da shacabiga Soomaaliyeed si guudna uu arko labada reer deriskaaba Ethiopia xukunkeeda isku haya, waana milkiilayaasha Ethiopia iyagaana isku haya, si Ethiopia anaa u talin iyo anaa u talin, qoomiyadahan anaa haysanaya iyo anaa haysanaya, dhulkana hadda isku hayaan midkoodna male, Raaya iyo Walqeyt mid Amhaar iyo Tigreen midna male. Reer Walqeyt waa neysh, waa maaratay dad jira, reer Raayana waa dad jira wey, labadaba waa dad dulman oo Tigreeguna ay dulmayayaan, xabashaduna ay dulmayayaan. Waxa ugu weyne isku hayaan waxa weeyaan Ethiopia anaa haysanaya oo raaciyad baad iyo noqonaysaan, ummadihii aan gumaysan jirayna waan gumaysan. Tigreegu ilaa hadda caytamayaan waxay leeyihiin dadka beeraleyda lasoo lugooyey, marka ciidanka oramada hadda aad arkayseen saasay leeyihiin. Marka waxa weeyaan meela ku dambeynayso ma sheegi karo, laakiin Ethiopia way colowday, wayna dagaalamaysaa. Dhowr sano ka hor baa sii sheegnay, Abiy oon joogin baa sheegi jiray, isagoo joogana waan sheegi jiray. Waxa weeyaan xaqiiqada dhabta inaan isu sheegno waa laga maarmaan, haddii aad og tahayna inaad ogaatid, haddii aadan ogeyna inaad ogaatid, haddii aad kala jeceshahay amxaare iyo tigreena aday ku taalaa ama aakharadaada iyo hadda adduunyadaadaba,
waxa weeye ninka dilay buu yidhi maal dhaweyd nin awowgay iyo aabbahay. Nin wuxuu dilay buu yidhi awowgay iyo aabbahay, ninna walaalkay buu dilay. Marka miyaad kala jeclaanaysaa xamaar iyo tigre? miyaad kala jeclaanaysaa xabashi iyo midkee baa idin xiga? Tigre waxay waddankeena ka geysteen waa la ogyahay. Waddankeena oo dhan waa xabaalo. Gumaadkii ay geysteen arxanlada arxan darada, weliba Yeman bay kaga daba tageen dadkeen, Jabuuti bay kaga daba tageen, East Africa kaga daba tageen, xeryaha qaxootiga dhadhaan bay ku leynayeen dadkeen, Soomaaliya dhexdeeday ku leynayeen, laga soo qabanayay. Maxaad marka waxay yihiin waan ognahay. Ma anaga haddana loo sheegayaa Tigre intaan la dagaalanay ma la dagaalantan horta? Afka keliya intaan Tigre ku yeelnay hadda koyne waxa weeye. Marka labada qoloba aniga idinla hadlaya awowgay aabbahay dhalay amxaaraa dishay. Labada qoloba waxa weeyaan waad ogtihiin waa gumaysi dhaxalkeenna raba ku tartamaya shidaalkeenna, anaa maamulan iyo anaa gumaysan iyo anaa haysanaya. Waa saas. Magaalada waddankeena maalinkii ugu yartay magaalada jigjiga ma dadka jooga labada qolo midkee ku badan, midkee soo degaya, midkoodee ku badan? Maalinkii ugu yartay laba bowr oo buuxda waaweyn baa soo yaa soo gashay meel laga maraa la'yah. Waxa weeyaan marka ha ku jaha wareerina labada maaragtay cadow maaragtay soo jireenka ah ee reer Abasiiniya ha ku jaha wareerina. Waa inaad ogaataan midkoodna naxariis ma soo wado, labada qoloba waa isku muuqif bay naga yihiin. Wayno iyagu hadda haddaa inagu maanta xabad bilowna way heshiin soomaalida gar. Haddaan maanta xabad lagu bilaabo way heshiirayaan. Hadday Soomaali xabad bilowdo maanta walaalay noqonayaan. Laakiin markay arkaan Soomaali oo maqan, iyagiiba hadda awooddii isku qabsaday, maxaa yeelay xooggii Soomaalida meesha ka baxay, iyagiiba hadda isu muuqda. Waxa weeyaan anaa qabsanaya iyo anaa qabsanaya, taas horta taas weyn. Haddii aanu soo gudubno, dowladda Itoobiya waxay sheegtay wejigii labaad ee Duulaan inuu bilaabanayo lagu qaadayo kooxda TPLF iyo Tigreega. Axmaarana iyadu wuu cad yahayba, iyadaa u yeedhatayba xataa ummadihii kale u qeyshatay tiri war naga soo gaadha nimanka. Waaye labadii toddobaad ama saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyeyba waxaa socda abaabul ciidan, hadday noqoto dowladda dhexe Itoobiya iyo hadday noqoto iyo qoomiyadda Amxaarada oo saldhig u ah barnaamijkan hogaaminaysa. Dowladda Itoobiya waxaad moodaa inaysa yar gaabinayso oo hoos soo dhigayso, la'aana xaggii kor iyo reer galbeedka reer galbeed se maxay Tigre ku taageersan yihiin dabada uga wadaan qodob kala weyn. Dantooday ka arkeen madaxa, dantoodii bay dhisaaba ka waayeen madaxa xaggii u wareegeen. Adduunka waa siisaba waa dan wey jacayl waxa la yidhaha iyo saaxiibtinimo. Itoobiya inay burburto reer galbeed ma rabo, dad baa ku oranay. Dantooda hadday ka waayeen maxay ku falayaan? Maxaa ka soo gala? Nothing. Waaye Duulaanka marka saddex aag laba aag bay dowladda Itoobiya iyo maata xulafadeedu yay ku xaggan Amxaarada oo saf ballaadhana Duulaanka waa lagu diyaariyey, xaggan cafartana aag kalaa lagaga furay oo ciidamadii oramada xooggoodii waxaa la mariyey iyo ciidan federaal xagga ama cafarta. Xaggan maaratay gobolladan marka la dhaafo meesha la yidhaaho maxayd Gondar ee la gaadho maaratay mata dhulkan raya alamaatay dhulkaas halkaas baa la isku haya. Waxa weeye shalay dagaal adag baa dhacay, salaamu alayk, shalay aad baa lasoo go-ay. Waa xaggan raya, xagga xabashida. Sidoo kale dhanka maaratay cafarta waxaa iyadana ka socda gulf noocaas oo kale ah.
gudaha la kala sheeganayo inagu waxba dan in maartay midkoodna warkooda ma qaadanayno, laakiin waxaa jirta oo maartay waxaa jirta muuqaalada kasoo baxaya dhinaca amxaarada iyo muuqaalada kasoo baxaya dhinaca gaagaabta waxa weeyaan way kala fog yihiin, aada isuguma dhowa. Wixii markaa iyagu isku dacaydanayaan ee dhexdooda ah waxa weeyaan dadka qaar way qataan, anagu ma qaadana, laakiin xaqaaiqa markaa dhacdada dhacday markaas baa maaragtay qasab bulshada in loo gudbiyaa. Dhinacan dagaalka ka socda maaragtay amxaarada, muuqaalada laga helayay ma badna, laakiin dhinaca cafarta muuqaalada laga helaya ayaa aada u badan. Maxaa yeelay Tigreega iyo cafarta xidhiir baa ka dhexeeya. Xidhiir ka dhexeeya muxuu yahay? Cafari waxba mayna ahayn, waa qoomiyad yar oo u qaybsan saddex dal, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Eritrea iyo dalka Ethiopia, dalka mataqaanaa ayay u kala qaybsan tahay. Sidaa daraaddeed macnaha waxay cafartu xidhiir ula leeyihiin Tigreega iyagoo aan maaragtay maamul weligoodba la siinin, ama aan xitaa axmaar un xukumi jiray. Tigreega yidhi maamul baa tihiin oo yabyabay oo caasimad u sameeyey oo mataqaanaa deegaan ka dhigay dhul, xidhiirka meesha uu ka jiraa. Saddexdan magaalo ee dhulka Soomaaliyeed, Garbiciis iyo Candhuufiya, dhulkana waxaa ku wareejiyey iyo cadayti waxaa mataqaanaa yidhi idinkaale Tigree bay ahaayeen. Marka dhul ballaadhisna way u sameynayaan, xagna waxa weeye iyagii mataqaanaa baa kusoo durkaya oo Tigreegii baa xagga kaga soo durkaya. Tigreegu waxay danaynayaan marinkan Jabuuti si ay access u helaan ama Itoobiya uga jaraan. Marka si dowladda Itoobiya iyo xulafadeeda iyo amxaarada si ay ugu mashquulsanaayeen dhinaca amxaarada unbay halkan ka tolatay meeshan la yidhaaho cafar. Cafar meeshaaday ka tolatay halkaasa. Marka horta waxa weeyaan meelaha ugu faraha badan riiqitaanka badan ka dhacay waa meeshaas. Caddayn uma hayno anagu inay ilaa saddex afar tuulo ay dhulka cafarta gudihiisa ay soo galeen oo qabteen, wax caddayn uma hayno, laakiin warbaahino aada u fara badan baa soo bandhigaya sheegashada. Markaa Tigreegu sheegashadoodana badanaa anagu ma soo qaadanay, dhegna uma dhigno, balse cafarta dhexdeeda ayaa waxay leedahay gudaha deegaanka cafarta, xataa maamulka cafarta ka hadlay waxaa soo galay, kooxdaasaa soo gashay. Dad badan baa markaa maalmahan 48 saac ee ugu dambeeyey waxaa la leeyahay wadada Itoobiya muhimka oo ay 85% ee uu soo mara ganacsigeeda ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo halkaas u socdaan. Dad badan baa sidaa baraa ka faaloonaya, ma hayno warka, balse istaraatiijiyada hadda qaabkay ku socdaan haddayba gudaha cafarta soo galeen waxaa la odhan karaa waxba ka jira. Waa hubaal marka aaga inay wax ka dhaceen, laakiin dadka Soomaaliyeed baa leh wadadii baa la xiday, kanaa la xiday, anagu informeshka ma hayno. Gudahan marka Tigreegu waxay fureen aag kale, aaggii marka cafarta iyay xoojiyeen xaggii marka kale, si ayna culayska looga saarin dhinaca maarta xabashada keliya, furun kale ay ka fureen xaggan. Maarata Itoobiya iyo maamulada ciidamadana waata laftoodu Itoobiya waxay rabtay xuduudka cafarta inay isku dhisaan oo xoog lagu dhiso halkaas, ciidamada lagu ururinayay, maarata waa la xoojinayay in marka dagaalka weyne markuu bilowdo ka bilowdo gobolka Raaya iyo xagga xabashada, waxay rabeen inay xaggan kaga dhuftaan bari maarata cafarta. Marka dhinacaana Tigreega dharbaxa lagaga dhufto, xaggaana lagaga dhufto, marka waxaa la rabay inay maaragtay dhinacaas ay cidhiidhi geliyaan, marka sidaana nimanka maaragtay ay ku jabiyaan. Tii oo la gaadhay marka ciidankii ugu horreysay oromada iyo ururiska iyo maaragtay ciidamada Itoobiya markii xaggan cafarta xuduudka la geeyey, nimankii xuduudkay soo tallaabeen. Waa arteen muuqaalada iyo wixii ka dhacay. Dad badanba waxay isleeyihiin war nimankan haddayba sidaan yihiin maxay awoodda berigii hore ugu carareen? Waagii hore maxaa lagu eriyaa oromada makacdoonkii ya. Marka kolleyba Itoobiya
maamulka hadli jiray way ka go'an tahay Tigreega inay dharbaxaan, inay Tigreega ay leana xukunka hadda dowladda Abiy Axmed hadda wuxuu yidhi dib baa lay doortay, hadduuna Tigreega meesha ka saarin kursiga kuma fadhiyi karo. Waxa weeye waa inuu Tigreega uu cagta mariyaa wey, hadduu raba 10 sano ee soo socota ama 20 sano uu ku hamiyayay inuu sii joogo nimankaasoo Itoobiya dhinaca ka haysta wax ma noqon karo. Marka waxa weeye waa inuu soo dharbaxaa. Hale hada waa tahay hale hada marka arrintu waa saas. Marka Prime Minister Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya Tigray oo soo taagan kursiga inuu sii fadhiyo hurdo ma seexanay. Sofi xanjo wuxuu isku gudbaba waa nimankaa inuu meel iska saaro hadduu rabo inuu meeshii joogo. Marka anu waxaan umaleynayaa cabsi inayna jirina Tigray baa intay soo socdaan adhisaba imanaya cabsida inayna jirin. Laakiin gobolada Itoobiya kamid a yay qabsadeen qoomiyadii markaa rabtay inay xukunkiisa xukunka Itoobiya ay maartay Abiy Axmed ka xoogtana iyadana halkaasay yay ka joogtaa. Marka waxaan maay si uu u rabaa oo Abiy Axmed marka la yidhi amxaara hadda in xagga laga cadaadiyo waxaan maleynayaa inay dan ugu jirto, maxaa yeelay inay isaga laftiisa kusoo jeerayaan way dhici kartaa. Dhinaca kale waxaa jirta oramada walwal ay qabtaa jirta, walwalka waxa weeye war amxaara hadday soo kala food qaadaan Tigreega oo Tigreega ay doorka nacagta la mariyo yaa ku xiga, taasna iyadana wax meesha ku jira wey. Marka dagaalada ka socda dhinaca xabashada aageeda ee Raaya ee ku toosan dagaaladaas shalay waxba la isulama hadhi, wax caddayn kara in dhulla kala riixdeena ma jirto haba yaraatee. Waa laga wada qayb qaatay dowladda dhexe iyo maamulada iyo wixii meesha tagay. Dhinaca kale dhinacan cafarta